بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وعنا ونتم بهذه الأمريكا استولى على ساعتان كسر الوعد برنامج قارة ملية لدورنا سياسي عمر عداني يوسف تعسون كوكر بين دورنا حالة السياسة ذلك إن وارنتي سياسي عمر عداني يوسف كسر الوعد تلفزيون كيستار عدية برنامج بلعبنا سؤال شيء نقوله رئيس واحد نقدم تاع بالوقت حاضر كان سكوان واحد نقول فنا قيسان واد ودول استعك تاع حالة السياسة ذي وطن كوكر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دمان ومدرسة مالان ميركل ميركل ستوچوغان ميركل بعد ذكرنا بان السلام يا تلك هذا وحمر يا وحق سوري قدور الشدي سنة يا حبي تلك يمكن ميركل إنه إجنا هلكوا مرة يا ميركل هذا إجت وقتي دي هري تري تري واحد من تاعين وشاك ورقم يو أو حقي وناك أصعدو بدني هاي إنك استوى دبعتوي بعد عرق هذا بدني كلام ملحوينه هني مكتشوجا مصبيحي مركي لجوري شيء حكم كا لح لجوري شيء دل ديك بحاي أو تقالك ديك بحاي أو مدني مديك ديك بحاي أو عدالتك ديك بحاي تلك عين كان لغدينا أنت تايم لو أنت أمين ديك لو شوية وحق هذا نيسا وقتي مركا وحونا أكسن إن ماذا حوينه حقيقة كشيكار ما عين كاسا أمضى الله الله تلك الجوري شيء سدوا ها وأشياء وكذا تعيو ويدستنا أمضى إن لا شقة يا لا نصم رو تلك أنت ديك شوية تاسنا يعني دليل بحمر كتب له حبينا يو متدير بقاعدنا ساعة أنت تب كراس بدلو سو بيريو مركب من الحين حب بحين الشعب كتاك بطلع يا شو and I mean also my study دك سوى نفسه ده كيسة تا أمم تا تبشر إذا I mean وحياة بها أي تبيا وحياة بها يجعلنا قطع وحياة بها يجعلين دولة دولة نحن ما غلان أفكي إذا مركب دلك ويسك صعدا يعني وحياة بها يمكن مركب صاح الصوص ده عين تو مرحونا هنتشوفي وحكم ده إنه قط 18 ميو تبال تجينا لين صور رين وقت عزوجا كل لنا لين صور رين سومالي لان ويسكو كالسون تهاي مرحوين نسيو ناكسن بوغا شقيدي واحد عزي دبيتو انتي انو 18 ميو تبال تجينا بينا عدو بينا اسكعلينا طريق مريني موت تلا واضح عزي انكو او مركات دوفان رين وحد عين انكو كو مشغول اي هاتي نسيو هاتي نكاعدا مرلا بعد يعني run tamar keenu ka hadal loo madaxweynu wuxuu sameeyay si aan horaba looga uga dhicin Soomaaliland ama madaxweynu horaba oo sameeyay diyaarad uu ku gurmaday cadawgina miska xaliyay taasina waxa kale oo credit ku leeyahay marka waxa weeye ummada republic Soomaaliland dadka shacabka waa dad wanaagsan waa dad I mean dad wax loo sheego oo ka wanaagsan maan arag ummada ku nool ilaahay halkan ku abuuray caalamka intiisa badan waan soo maray shanta qaaradood ee adduunka weli ummadan ummad ka wanaagsan oo ka dhigan nagu nolosheed ma arag laakiin waxaanu u baahanahay nimanka siyaasiyiinta ama mucaaradka aadaan ama muxaafidka aadaan ummadda inay dhegeystaan oo dadkoodu wax u baahan yahay maqlaan ma hayagantu meel isku soo xiridaan afar saqaana ama madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisu waxa loo baahan yahay ummadan shicibkan wuxuu qabo tabashadiisa in si dhiiba loo ogaado moobtay xasan ba marka muddo gaadhaysa sanad iyo waxaan badnayn ayay xukuumadan madaxweyne bihi hadda talada wadanka haysay muddadaas sanadka ay xukuumadu wadanka ka tirinaysay maxaynu oran karnaa way ku guuldaraysatay ama way ku guulaysatay haday noqoto dhinaca siyaasadda ama arrimaha kale ee bulshada maxaynu dul istaagi karnaa yacni imika sanadka iyo waxoogeyga waan yani waan indeendeen iyo ama waxaan doonayay inaan hadyo goolaale ogaado sida wax uga jiraan dalka ilaa bari ilaa galbeed meel wali jiraa I mean Soomaaliland sida u dhan tahayba way jirtaa xaal badan oo la qabtay madaxweynuhu maasha Allah inta taagiisa uu dadaalayaa hantidii ummadda in badan la soo celiyay berbera oo wagaran samaleeyay muhiimka ahaay dadka la sii dib loo soo celiyay waxaan ku rahdaa hantidii dawladda oo la diwaan geliyay yaani so far suu wanaagsan ayay taas u socotaa laakiin waxa jira
siyaasiyan waxyaaba anigu personally aanu arkay inayna inoo wanaagsan in Soomaali ahaan ama ka dowlad ahaanba, waayo colaadihii ka dhacay maxaa la odhan jiray soolo kale meesha duumay la yidhaahdo, madaxweynihiina wuxuu yidhi niyo oo wixii wax ka qaban kara iyo gacmo furan baan ku soo dhaweyneynaa. Wax weye markaad ummad tahay eed nationted meel ku jirtana wax walba cid baa u xil saaran. Arrinka halkaa ka dhacay wuxuu ahaa arrinkii guurtiyaa lahayd iyo wasaaradda daakhiliyadda. Waxaad moodaa labada hay-adoodba shaqadoodii in wixii sidii loogu baahnaa ayna u qabanin, waayo markuu arrinkaas oo kale yimaado laba xal un baa jira: ama waxaan in maslaxad lagu dhameeyo ama in awood wax lagaga qabto. Labadiibana labada hay-adood ama wasaaradda daakhiliyadda ha ahaato oo iyadu security-ga dalka u qaybsan nabadgelyada iyo guurtidu shaqadeeduba tahay nabadgelyada. Mida kale waxaad moodaa intan dambe guurtidu shaqadeediba inay meesha ka baxday, waayo intaasoo colaadood oo dhacay ama tii ceelaf weyne ha ahaato ama ha ahaato tii ka dhacday galbeedka waagii sii horreysay muddo, inta colaadooda dhacday meel ay guurtidaasi guul ka soo haysay maba garan karaba. Marka guurtidan intan aynu ku degdegayno deegaanka ayaanu ka hadlayno iyo golayaasha baarlamaanka, waxaan qabaa iyagana in degdeg doorashadooda loogu daro saddexda mar la israaciyo, waayo goodhow marka iminka ama dib loo dhigatan guurtida waxay noqonaysaa in dib diiwaangelin dambe, waraaqad dambe, kharash dambe ay qaadato. Labada waxa ka hawl yar kana kharash yar tiyo saddexdooda mar la israaciyo ayaa ka hawl yar. Marka waxaan oran lahaa xukuumadda inay arrinkaasi dib guurtidaa dib uga fiirsadaan oo iyag saa waxaan oran lahaa raaciya tan deegaanka iyo baarlamaanka. Muddo laga joogo 14 sano oo ku beegnayd 2015 ayaa la doortay baarlamaanka oo intaasba ay golayaasha wakiilada iyo deegaanka fadhiyeen. Muddooyin kala duwan waqtigii loogu talagalay in doorashada lagu qabto way dhaafto, muddo kulmin baa la sameeyey. Taa maxaa sababay baa la odhan karaa? Wallaahi horta arrinkaasi waa arrin aad u foolxun. Nimankan iminka muddada intaa meesha joogeyna waa xeer dejintii dalka, way hay-adaha u muhiimsan bay ka mid tahay xeer dejinta. Waa nimanka xeerka dalka, wixii xeer laga dhigay iyo wixii laga saarayba gacanta ku haya. Nasiib darro nimankii waxay noqdeen niman sidii shicibku ka filayay ama dadkii soo doortay ee meesha keenay ay ka filayeen aan noqon. Waxaad moodaa in qof waliba maslaxad gaar uu isagu leeyahay inuu ka hadlay, uu tiisa uu consideration siiyey. Soomaalilandna dhibta in haysata ugu weyn waxa weeye ummaddu markay qof meel geynayso ama wasiir ha ahaado ama baarlamaanka ha ahaado ama guurtida ha ahaado, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inuu noqdo qof dalkan iyo dadkan daacad u ah oo dantiisa gaarka ah ka horumariya ta ummaddan. 3 milyan iyo bar qof baa ku nool Soomaaliland. Shaqsi dantiisi ayaa laga yaabaa in loo iloobo 3 milyan iyo barkaa, taasina intaynu saarnahay weligeed meel ma gaadhayno. Nimankan iminka meesha jooga baarlamaankana anigu uma arko, yacni dad wanaagsan way ku jiraan oo taashi kuma jiro, dad badan oo fiican way leeyihiin, laakiin waxaad moodaa shaqadii ummaddan u diratay inay iloobeen ama ay u ololeynayaan nin taajiro meesha jooga ama cid kaleba soo adeegsanayso oo dantii ay halkan u joogeen iyo dadkii soo doortay intiiba ay iloobeen. Marka alxamdulilah doorashadii waa tan iminka sanadkan 2019 la sameynayo. Marka alxamdulilah doorashadaasi ayaa to kale wax bedeli doonta insha allah. Markaynu dib ugu soo noqono dhinaca xukuumadda, madaxweynuhu markii uu talada dalka qabtay wax aan badnayn kadib waxa uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo kamid a wadamada inala jaaka. Safarka madaxweynaha maxaa Soomaaliland uga kordhay baa la odhan karaa? Iyo anigu personally in badan baan qurba joogay, ma garanaysaa, meelo badanna waan kasoo shaqeeyey, meelo badan oo qurbaana waxbaan ku bartay. Waxaa jirta madaxnimadu waxay leedahay caalamka wax la yidhaahdo protocol.
madaxweynayaasha adduunka markay meel tegayaan waxay dalka u horeeyay u tagaa waa dalka ugu dhowey dantooda ku jirto ee maslaxadooda wada. Marka to be frank with you, waxaan islahaa madaxweynuhu at that time waxa uu tegayaa Ethiopia. Waayo anagu cumar ahaan in cumar geelo uma arkay inay dani noogu jirtay innaga. Cumar ahaan anagu waxaan u qabaa waxa kaliya Soomaaliland lug tahay inuu yihiin cumar geele. Waa weeye xamar oo darisnahay oo Soomaaliya horta Soomaali shan bay ay magaranaysaa. Soomaalida Jabuuti, tan Soomaaliland, Soomaali Italiano iyo NFD iyo kilka shanaad. Shanta soo labadan waqooyi koonfur markay isku tagay waxaa jirtay dream la yiraahdo waxa la yiraahdo greater Somalia in la helo taasoo u sabab ahayd isku tagitaankii aynu isku tagnay in nagiyo koonfurtu waad cadayd batay sidii loo waday laba dagaal baa la galay midna 64-kii buu ahaa midna 77-kii midnimadii Soomaaliyeed oo Ismaaciil Cumar Geele doonayay imikay isagaa dilay Jabuuti baa dishay. Sababtoo ku dhisan waxa halkii laga filayay marka ay xornimada heleen inay ku soo biiraan Soomaaliya ayay gooni u baxeen. Markaas ayay bilaabantay wixii Soomaali weyn la oran jiray Kuriyoon iyo qofolo Soomaaliba meesha ka baxo. Soomaaliland markaynu nahayna in Cumar Geele marka layna weydiiyo inaga naga sheekeynaya wuxuu idhaahdaa dameer gaar ximaarka bahalkan la yidhaahdo. Dameerka horreeyay gaadhigana u dambeeya Soomaaha. Wuxuu idhaahdaa dameerkiiyo gaadhigiiba gaadhigii soo horreysiiyeen xitaa intelligence-ka noocaayaa iska baaxi ma qabto. Jabuuti waa dalkaynu garanayna intuu leegyahay maaha dalweyn waa inta qofka ku noola way naqaanaa. Jabuuti dhaqaale ugama baahnin, military iyo wax kale ugama baahnin. Wuxuu inoo tari karaaba iska yarba because innagaa ka awood badan hadday noqoto population way aad ka egta ma garanaysaa. Kelmad keliya baynu uga baahnay Jabuuti ama Cumar Geele kelmadaas oo ictiraafa wadaadana ictiraaf tiin weyn ka weyno ma dacayso. Marka taa hadduuna kuu qaban karo wax kaloo kuu qaban karaaba yarba. Marka waxaan arkaa madaxweynuhu berigii xaggaa uu tegey waxaan jeclaan lahaa ama ummadda badankeedba jeclaan lahayd. Anigu waxaan dadka hadii goor ay ku dhex jiraan publica berigiisa wax ka jeclaan lahaa kiyo Ethiopia ka horeeya waqtigaasi. Muddo aan wax badan inba kasoo wareegin madaxweynuhu waxa uu la kulmay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha kilarka shanaad ee deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waxay ku kulmeen wajahale maalin ganacsiyeedka wajahale. Taa ku dheeda maxaa loo qasiri karaa? Runtii fikirka dadku muu jeclaysan. Anigaygan kula hadlay haddaan shaqsiyan iska hadlo anigu maa jeclaysan. Waayo adduunyada waxay ku dhaqantaa wax jiro international iska jiro laydhaha protocol. Madaxweynaheennu waa president the nation waa madaxweyne. Madaxweynaha meesha kilika shanaad waa guddoomiye waa governor. Marka waxaa hadduu madaxweynaheennu arkayo even inuu arka there's no problem waa talaan jaarnahay. Way ka hor marka waxaynu yimid nimankii oromadii oo odayada salaadiintoodii dadkii oo dhammi inuu yimaadeen. Waxaa ummadda badankeedu jeclaan lahaa xaqiiqada markaynu ka hadalo ummadda badankeedu waxay jeclaan lahaayeen hadduu arkayo inuu halkan kusoo halkiisa ugu yeero madaxweynuhu uu halkiisa ku arko. Waayo protocolka kale istaabna waa governor midna waa madaxweyne musabix waa madaxweyne dalka la yidhaahdo Soomaaliland ee barakeysan buu madaxweyne ka yahay. In Cagjar isna waxa weeye guddoomiye kilka shanaad. Marka waxay ahayd inuu hadduu arko infact geeyay ama kaas inuu yiraahdo hadkiisaas isku dhimaadno. Dadka publica badankiisuna saasay jeclaayeen waayo anigu waxaan dadka ku dhex jiraa meel walba bari galbeed waqooyi everywhere. Yaa waxaan dadka dhegeysa waayo sababtaan halkan waa inaan dalkayga kusoo noqdo intaana wax kala bilaabin aan horta dadkayga barta weyga u fakaraa weyga wax u qiyaasta ummadaydu. Marka dabliku fikirka aad u diiday xaqiiqada hadda ku sheegay. Markayna arrintaasi kasoo noqono madaxweynuhu waxa uu safar ku tegay gobollada bariga Soomaaliland uu dhammaan safar ku soo maray waxayna ahayd markii koowaad ee tan iyo intuu xilka waddanka qabtay uu safaradaasi oo kale galo ama gobolladaasi bariga uu madaxweynuhu tago dadku siyaabo kale gadiisan bay safarkaasi u arkayeen. Ka siyaasi cumar ahaan safarkaasi sideed loo arkaa? Safarkaasi wax weyn ma aragtay.
ayaa cid walba uga kordhay cadowgeenna wuu ka naxiyey maxaan ku idhaahdaa dadkeenna wuu ka farxiyey waxayna xaqiijisay ummadda meeshan ku nool reer soomaaliya la yidhaahdaa inay ummad goba tahay gob dadka shacabka meel weli joogaanba inay dad goba yihiin sida madaxweynahooda uu soo dhaweeyeen markan madaxweynuhu xaggan u baxay xuluf badan baa jirtay xurguf ka dhalatay doorashadii iska soo jiitamaysay iska ma garanaysaa markaa waxa ka dhacay wax aan la filayn laakiin soomaaliland sharaf iyo maqaam sare gaarsiisay moogtay anigu calculation waxaan kusoo gaaray saasaan daawanaya meel walu madaxweynu istaagaba saasa waxaan kala socday miidiyaha yacni waan u qaadan waaye markaa waxaan kusoo gebagabeyey shicibka soomaaliland waa shicib goba laakiin guul siyaasi inay rifaysan markaynu taasi ka nimaadno hadda waxaa jirtaa muran ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xisbiyada siyaasadda qaarkood ay isku khilaafsan yihiin xidhiid nooceeya baa ka dhexeeya baynu odhan karnaa xukuumadda iyo axsaabta siyaasadda ee dalka niyo waxa weeye saddex xisbi baynu iminka meesha aynu haynaa waxa weeye ocid kulmiye iyo wadani waxa weeye saddexdan inay horta mid fahmaan baa wanaagsan waxa weeye saddexdan xusbi wuxuu ka kooban yihiin ummadda wayna tartameen wayna kala badiyeen mushkiladda u weynay iminka meesha jirtaa saan anigu u arko waa wadani wadani 80,000 oo cod soomaali intii laga badiyey waxay ahayd markaa eeg markaad han leedee doonayso ummad inaad kasbato eed siyaasina tahay waxa loo baahan yahay eeg always nolosha lama guulaysto noloshu way isbarbaa socdaa khasaare iyo faa'iido markuu khasaare kugu yimaado maaha meel aanad u baahnayn oo dhinacan ama dhinacan inaad ka daydaydo wixii dhacay waxay u baahan tahay intaad dib u fadhiisato inaad isweydiiso tiraahdo what went wrong xaggee wax ka qaldameen ama sidee u qaldameen markaa wadani niyo waxaa ku jira niman fiican fiicanoon aada u ixtiraamo moogtayo yacni reer soomaaliland laf dhabartooda ah laakiin waxaad moodaa wadani waa xisbiga saddexda wadan inuuna weli majuurgaroobin korinba siyaasiya waayo maanta u dambeysay shirkii laisgu imiyag wadma iman baan filayaa moogtay waxaana loo baahan yahay haddii ay doonayaan sabtaas waxa waa nimankan miya sibeeriyaan soo iska ciyaarayaa waayo waxay u baahan yihiin inay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan dadkan sida uu kasba lahaayeen kulmiye uga soo jiidan lahaayeen uga soo jiidan lahaayeen ucid oo doorashada dambe kuyo diyaara ay geli lahaayeen ninka waxaad moodaa doorashadii dhacay sabeen iyagu inay lugtahayaa yaa oo commissionka ha la bedelo kan ha la bedelo war commissionkani waxaan ku mashquulin ummaddan sidii aad wax magaranaysaa u kasban lahayd qaladaadka xukuumaddu gelaysana aada u tusi lahayd qaladaadka xukuumaddana aada usi lahayd ka shaqeeya waqtiga maaha in lagu lumiyo iminka belihii u dambeeyo dhan waxay naga lumeen iyagoo isku meeraysanayay mugta sababtana wadani lahaa markaa wadani waxaan ku oran lahaa nimayow waxaad tihiin xisbi weyn xisbi dad badan oo muxaafida leh idinkoo dadkaana eegaya dalkana eegayaa nimayow wax badan ka taga biyo yacni dantiina gaarka ah iyo ta ummadu ha idin horeyso ayaan oran lahaa markaa waxay u baahan yihiin xaqiiqad markaynu ku hadno iyagu inay reform horta isku sameeyaan waayo waa xusbi dal kenya waa xusbi ummadda dad badani u hanweyn yihiin waa xusbiga labaad ee garanaysaa dalka markaa dadku siduu ugu hanweeyey ina ha isku habeeyaan oo reform ha isku sameeyaan xitaa maamulkooda inay waxoodan waxa ka bedelaan waji cusub ha la soo galaan yaa si doorashada dambe ay u helaan hadday real doonayaan dalka ka taliyaan dee markaynu usoo noqono dhinacii siyaasadda xargeysi waa caasimada somaliland marka loo eegayo caasimadaha kale ee la jaanka maxay kala jaan qaadi kartaa amaba kala siman tahay ama kaga sarreysa ama kaga hooseysa baa la odhan karaa hargeysadan horta imikaanu arkaynaa waxa weeye waa 88 waxa weeye waa 88 jir hargeysa
intii jirtay baa intaa waa 80 ilaa 90 sanadood hargeysada hore waa tii dhimatay ee Soomaaliya dishay hargeysadan cusub aniga waxaan dhahay hargeysa hargeysadan cusub waxa weeye 80 jir meel aha marka aad eegto siday tahay iyo sida u dhisan tahay maasha Allah waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo waxa aad arkaysa iyo waxa soo quruxana sheegay baasamaysay maaha waxay dawladda keentay maaha wax aamin dibadeen uga yimid maaha waxay raan dad bixiyaasha ilaah baa dad bixiyaasha dad bixiyaasha dad bixiyaasha waxay noo keeneen maaha waa wax dadka halkan ku dhaqan samaystay magaalada Qorqaal waxa jira waxa ka maqan meesha jirta waa intii dawladda ama dawladda hoose ahaato ama ta dhexe ahaato ama wareeba inta maqan waxa weeye iminka waxa la yiraahdaa caasimadda xagga sare ka miinaysan diinna waa sidaa loo leeyahay reerkeena salaad ugu dusha marsay meelaha qaar haddii wax yar dhacan magaalada way qarxaysaa waxaanan dawladda ku oran lahaa nimayo electric-geen waa private qayb walow ka mid ah waa qolo private oo gooni haysata bal horta wax kalaba haynoo dambeeyaan dariiqyadan magaalada dhexdeeda in lagu sameeyo bahal security lights-ki lagu qasbo yacni shirkad waliba xaafaday shito inay u sameyso security lights-ki haddii uu sameyn waayo choice baa haysataa mid kale halkan joogo oo layka shida contract-ki qaado kan sii marka waxaad moodaa dawladdu inay new tijaarto yar habrato tijaartuna caalamkana tijaartu waa niman cashuur bixiya waa niman dad shaqaalaysiiya waa niman dadkoodi iyo dadkooda la jaan qaada kuwiinu maaha sidaa tijaarteennu shucuurdu waa bisita waa dhigmiirte fokacaynkaasi marka ayadoonu tijaartiina anigu tijaar may dhahda moogtay waa cadow baad moodaa inay dadka ku yihiin siyaasiyiinteenni iyaguna waxaad moodaa inay isku milmeen siyaasigeen taajirka qaldanta waxba lagama qaban karo ila xukuumadda haddii jirto ku dhaqaaqan waa la bedeli karaa marka waxa soconaysaa sometimes niyo ummadan habaalka ku dhacayba waa taajirka iyo siyaasigan gafanaha isaguna ah yaa marka caasimadu hargeysa way fiican tahay laakiin waxa ka dhiman intisa iminka marka aad eegto caasimadaha xaggeena dalkan jiraankana iyo teni 80 sanadood jirtay shicibku sidaa ka dhintay shicibkan haloo duceeyo waa shicib qiimo leh waa shicib wanaagsan yaa weli ummad aan kaasoo meel caasimadu wadasaa I have never seen maana rag weligeen marka waxa weeye shicibkeena maasha allah shicib wanaagsan buu ilaahay siiyey waa cid walba la tartami karaa markay inuu soo noqono dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliland waxaynu jirnay oo soomaaliland wadan gaar u taaganahay muddo gaadhaysa inta 80 sano waxa dheeraadaanba weli Soomaaliland ictiraaf bay ilaa intii ay goonigu soo taagtay raadinaysa xukuumaddii tan ka horreysay axmed siilaaniyo ay noqoto iyadoo tan iyo xukuumada kaleba waxay intaasba gucullo orod ugu jireen in Soomaaliland beesha caalamka marun ictiraaf beesha welina ma iman xaggee sabtu ka qurunsan tahay baa la odhan karaa waxa ka qurunsan tahay sanaan wuxu doonaynaa qaldan beginninkii ilaa markaynu dalka soo bilownay soo galay ka bilow ilaa waqtigan iminkadan aynu taagana dowladda cusub ee dhalatay ka bilow weygan aynu ictiraafka nu gaadinayna iyo waxaad moodaa waxaanu doonaynaba inaynaan garanayn waxa weeye innagu cidna kamaynaan go-ayn xamar waxaanu ahayn laba nation isku tegay markii dambanaa ay suuragal weli waxaanu filaynay unitygii dreamkii aan ku sheegay soomaali weyn ahaa waxa suuro gashay feeriska inay isku yimaadaan waqooyiga iyo koonfurta unitygii aanu samaynay labaduba way aadeen unitygii aan isku tagnay midnimadii iyana way aadeen inana waynu aadnay inagu weli waynu ka bogsanay iyagu ilaa iminkay dhiigayaan moogtay markaas haddana midnimo kasii hadlayaa soo garanaysid waxa weeye markaa miynaan go-ayni nabcidda ka miynaan go-ayn yuuyan baynu ku beeqay yuuyankii baynu ka baxayna yugoslavia yuuyan bay isku tagto way kala baxday zubid yuuyankii baa u dambeeyo kala tegay waxaa jira 100 dal oo jugoslavakia meeshii la odhan jiray yuuyan baa way kala baxday waxa weeye weygii aanu beginninkii u raadinay baa xumaa waanu go-ayn ahaan lala ictiraafo waa innaga 1960 markaynu calankeena qaadanay waa lana ictiraafay ingiriiska ugu weynaayoona ictiraafay soomaaliya waxay ahayd un simboli dad waxaan fahmaya in la doorto oo wasaaraddan khaarijiyada
ninka kaliya ku sito bahalka briefcase la joojiyo guddi la sameeyo. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu guddi sameeyo. Guddidaas ku jirto Adna Aadan, uu ku jiro Axmed Ismaaciil Samatar, uu ku jiro Maxamed Beexe Yoonis, uu ku jiro dad dhulkan u dalbay. Mucaaradada iyo markaad doonaysa taweyn way kala duwan yihiin. Waxaa jira inaad isku siyaasad tihiin, laakiin inaad wada shaqaysaan danta ku jirto. Hadda siyaasiin waad kala fogtihin intaad doontaan, laakiin danta dalkan iyo dadkan baa ku jirta inaad wada shaqaysaan. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay weygii hore inuu doonayna ictiraaf in wax badan ka bedelo. Wasiirka khaarijka ee muxuu soo raacay waa nin isku filan shaqaynaya, shaqadana ku fiican. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddi culus oo muhiim ah oo dadka aan kuu sheegay, Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Ismaaciil Samatar, Adna, dad caankaasoo caalamkana u fara daldaloolaa, daacadna ka ah arrinkani lagu laro oo loo samaysa uga shaqeyn wasiirada khaarijiyaha. Yacni adduunkan wax lacag la'aan ma socoto, budget gooniyana loo sameeyo. Xitaa maalintii dhoweyd budgetkii soo baxay, budget loogu talagalay ictiraafyaha inta kuma jirin. Markaa waxaan u baahnay arrinkan inuu siriyaska noqono, caalamku inaan arkin inuu siriyaska na arrinkan. Weli Soomaali baan isku dhex jirnaa, xuduudeenni baa isku furan, halka hawadeenni bay qaateen Soomaaha. Weli miyaynu ka jawaabnay innagu? Miyaynu ka jawaabnay? Maayo. Markaa raalli baynu ka nimiyaa? Dee dadku raalli kama aha. Laakiin waxaa idinaynu samayno inu dhahno soo diyaaradii hawadeenni kumay soo saqajaaminhaa. Dalalkan jiiraanka mid walba warqado qornoon ku nahno diyaarad xamar u socoto na soo dulmari kartaa ma nooyma kartaa ma jirto. At least waxa magaranaysaa darka wax lagu yidhaahdo waa wax tiraahdo, laakiin haddaad aamusto gurka intaad qaadato fadhida uun dee wax soconaya ma jiro, imkana baddeenii bay kusoo socdaa. Baridinta haddii hagaagaana feeratinkay soo weeraraya waa halkan. Markaa madaxweynaha ayaa cid walba khusaysa, waxaanan lahaa miyuu dagaalaynu diyaar garowno. Waxaan Soomaaliyeed aanu hayno, Soomaali meel wale kaa xigtaba mid alla mid waxa keliya heshiis Soomaali ku tahay waana in Soomaaliland jirin, ama Koonfur ha kaa xigo, ama Galbeed ha kaa xigo, ama Xaggan ha kaa xigo, mid bay Soomaali ku heshiisay inay Soomaaliland jirin. Annana waxaan leenay Soomaaliland way jiraysaa, wayna soo jiri jirtay, iminkana way jiraysaa, wayna jiraysaa. Shacabkuna kaasuu goostay. Soomaali dhibaatooyinka hore inoo geysataa kuu sheegayaa. Weli aynaan iminka waxaa jira gobollada Bariga iyo gobollada Galbeedka cidda degta iyo Beesha Dhexe. Waa habla wadaag, waana niyaabtigii, waalmaabtii, waa same family, waa dhiiggooda la eego, DNA-de 98% waa isku mid. Soomaali laakiin waxay ku guuleysatay inay isku diraan oo iminku abtigii bixin waayo, oo habruudaagii bixin waayo, oo inaabtigii bixin waayo. Soo garanaysid taana waxa ina barisan maynaan ahaan jirin. Weligay buu inu wada nolina ismaynaan diirijina waa Koonfur iyo Soomaali Italiano. Soo garan wanaag nimankaa Soomaalinimo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waa nin kule maba jirtid, hadda maba jirtid buu kule shalayti waxa hadda mid kugu sameeyey. Waxaa jirtay markii dalka lasoo galay magaalada Saydheerkii ayaa odayadii horena waan u sheegay, odayadii Hargeysadu ka mid ahaa, dabeetii magaalada wada dhisana xabadu ka dhacayso ka baxay. Wuxuu tegay Addis Ababa markii 91-kii xil xoreeyuu soo noqday. Halka maarata meeshana naxar la yidhaa xaggaas kasoo degan naxar, meeshaa markaa taaganta Hargeysa bay kaaga hooseysaa. Hargeysa waaye warmeeda Hargeysi dawataa rabalka. Wuxuu buu qirooday saacadda buu markii dabaaf yidhi nolosheyda saddex arrimood kuma seexan. Hargeysa adaa ka hor dhiman. Weliba Soomaali dili weligii kuma seexan buu yidhi. Diyaarad eriboodka Hargeysa kasoo kacduu Soomaali wadaa ku dilinaa kunaan seexan buu yidhi. Tii Soomaali ku eriyanayo xabashi kaa reebinaa, intabana way dhacday. Markaa Soomaalidan Soomaaliya leenahay war Soomaali waa Soomaali haa, laakiin haddana waa kala dan kowdi. Markaa wixii danta dadkan iyo dadkani ku jirto waa inaynu yaallo, iyo ummaddeena se nu midayn lahayn, iyo xuduudaheena se nu daafacan lahayn dad berri iyo cerya dhulba. Inta badan waxaa siyaasadda Soomaaliland ama xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkuba ay isku maandaansan yihiin. Wadahadalka u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya ha la bilaabo iyo yaa la bilaabo. Wadamo dunida inta badan sida siyaasadda Soomaaliland loo falanqeeyay waxa la leeyahay idinku isu taga oo arrintiina diidan ictiraaf raadin horta kasoo heshiiyay.
محادي يدين سومالي لان إلى سومالي يتيبو دفريستان إلى حراضي يوحوي دمالين إنتو نيسك وضحضر كاللي سوهي معدو وحي دعيد بلوغ هشي نوحان كوري أك إمكا بنكا برايم سالك عمام الحوينة حمد شوغا كتابه بعنط الصار إن سومالي المقدس طي حقيقة ما كان فهد الله ما هشعب كنا يبين الله شاكو ما هنين بين سومالي إنو سومال لان مدحوينه هذن كتاب بقى عن تصاري سومال لان المقدس طيب بس أن عالمك ولا هلا ويد أورانا يسا هذا كذا محوي لكن أدوك ما كعدلت هاي ماذا حاطط هاي أمتنا أمتنا فوتيسي وفوتيسي نكون دي بس بتاعته واحد سومال يك لغزني هالك أكل تشوجا تنوع مقدس تنوع مقدس واحد كور هذا كتام كوني waxa horta aad ku wada hadli kartaan ee isku soo horreysan kartaan xubin marxalada marxalada aad kala joogtaan waxa aad u baahan tihiin markaas aad ku wada hadli kartaan tiyo caalamka intaad u yeeldaan dad caalamka intaad soo horreysataan dalal daacadka ah waxan inkaan maqlay turkiga ayaa soo diray safiirkiisa hore xamuud tabiin oo soo magacaabay inuu ka mid noqdo wada hadallada soo dhex dadka dhexdhexaadin wada hadallada inaga iyo koonfurta عالم كتات إن طاعتك عادي كين أو دحدحاتك على شو فريسي أو أنو طاعتنا دعوينو هل كلا نو كر قاضي ما كر قاضي نو كر قاضي مسي سفر فريسي يعني سفر فريسي نو حكوا هشين كرنو كنا بيشين كرنو كاسلا حكوا دارت بسوما لو هو مقدس كنا حكوا دارت بسوما لو هو مقدس ما كان محل قبل هذا كلا لبدو دارت سفر فريسي nothing وين تب يسوي فريسي أما محكمة عاد وما قرنا إسا أما الدلال قلقوا أرئنا أمين هاوشان تنين يلا سوى فريسيو لا الدوضة طبيعة لا الدعويو هكا وحنا نكا شاكا نوم أن دوان دولة فضر عالك عاي سوماليا وحي توجي سيولا شخين تيا إلا الله إرقي جي غرامة دم دولو قابل سنة سوماليا أن وصحافة دي سوماليا سوى سارتين مدل كين سوى سارينا وحا لغوشة إن يسيح وجينا سوضا شقين تيام وينو وينا تاكو جي مدسي ديديا لغاتا سنعوه إنو اعتراف رادينني ولينا وحينا عدنا سيودنا وينو سيجو بتيننا وضا شقين تي قرامة دم دور بحافة دي إنو وجرتا إنو قطع مي بوحا كل هرطا وان مقلي بركي لغا هدلي مقرانا سعر كاني innagu tan ay ka leena muhiimad wax ilaadeen annagu wali waan la sii shaqaynaa United Nations-kii wali annagu hadan Soomaaliland hay United Nations-ka waan la shaqaynaynaa horeba United Nations-ka waan la shaqaynaynaa mid kale ninkan ergeyga ah ee xamar la keeno wax weeye United Nations-ku hawlaha United Nations-ku wada isagu United Nations waxa uu kan meesha u keenay wixii Soomaali loo oran jiray inuu nabadeeyo iyo ujeedadiisa. Wixii Soomaali loo oran jiray inuu nabadeeyo oo nabad ka keeno halkaas aan loo soo dirin u joogaa. Oo intee doonto baa ku qaadatay. Waxa weeye markaa innagu Soomaaliland Soomaali min waxaad moodaa in marka Soomaaliya la soo qaaday inuu istaba qabin inuu ka mid yahay ku jirro. Soomaali inuu keenay Soomaaliland bay minnay. Sometimes waxaan isweydiiyaa marka ay leeyihiin ninka u qaabilsan wada hadal Soomaaliland iyo Soomaali United Nations-ka waa Soomaaliya loo soo dirtay ninkan ama kan ninka joogaado ama kii ka horreeyay ha ahaado innaga Soomaaliland baa la yidhaahdaa marka we need to understand in innaga aynu horta Soomaaliland nahay taasina Soomaaliya tahay marka markan uu noo yimaado waxaan isweydiin karaa waniyo madaxdiinimay ku yidhaahdaa ninkan annaga innaga Soomaaliland baa la yidhaahdaa ma Soomaaliya tahay haddii ka dhalla laakiin United Nations-ka وين لش قينا هورين وين لش قينا إمكان وين لش قينا نا واحد كلام خصوص تاع ما حد حتى يبرهن إجا الله وما حد يست أبيه تلكن إلى هيك سكو أيام نروح سوتش دي فكرة أول نيو تاسو صومالي وش كل ما أتاي كل سكي يونايتد نيشن كلوب بناني وانا ما قلنا كن كنا كفار يسالنا إنه قصمال لان ولكن صومالي تب ما قعد سيدنا نايم كفار يسالنا waana qanaama kala dhamaanayaan goobta inaga aad fasixiyo furi oo la doono waana in marka la leeyahay inaga kursigeena ku fadhina caalamku halkeenay afka gacanta la sii galiyo Soomaali weyn buu nagu wadaayay ma garanaysa markaan waxaan u baahanahay iban weygana aan u dhaqaamayno in ka ma aragtay North Korea iyo South Korea
xuduudooda ciidamada u badan baa fadhiya moogta waa dal kale baan kuu sheegayaa Pakistan iyo India ciidamada u badan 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 baa kala dhex fadhiya waana tan Soomaali Soomaali waan duuna war Soomaali waa tiishari ku tiishari haddii maanta dadka la yimid wali miyaad maqasheen ama meesha doonada aad Soomaali waa inay markaas xaq u leeyahay waxa doonaya hadal siyaasadeba ma maqlaysin walla weynta kooda islaan tooda markay khafiibtay ku waashaa Soomaaliland meel la ixtiraafay bi miyaad jirtaba adna Soomaali Soomaadka marka waxaan u baahanahay inuu miyow weegi hore inuu u raadinayo wax bedelo way kala adagoo istareeto socono xuduudadeena xirarno isku socodka joojino kuwan xaggaa joogay ee ma garanaysaa maxaa la yiraahdaa waa traitors waa khaywadana u shaqeeya kuwa ay yiraahdaa halkaa ka hadalla kuwa ama kuwa maqal la xukumo waxaan qaraar looga gaaro si kuwa kale wax ugu qaataan waxa jira niman 25 years haddii waa 25 sano ayay Soomaaliland shir walba dhabarka laga jabiyay ba fadhiyeen waa 25 sano 25 years uu lahaa Soomaaliland ma jirto uu ummadiisu ilaahay ka abuuray ka dhexbaxay oo cid walba qofta ugu soo faaqay ilaa biyaga jirta kiiba maantana ku dhex jooga markaas inuu dhageysanaa sometimes ma waxaan u baahan arkayna serious ka noqono ummadani waxaan ay doonaysaa inuu u yeelo oo ummadani waxay doonaysaa inay cagaheeda isku taagto halkaas ku noolaato Soomaali walaalaheena Soomaaliyeed iyo waxaan la daba wada laga daayo la yiraahdo waa isku tashaqso reer Soomaaliland yaa wixii xurfa ka dhaxay la dhameeyo dadka la mideeyo halkaa laga wado musabixina insha Allah waxaan rajaynayaa inuu taa yeelo moogta inaga ku sii siqana gunti iyo gabagabadii barnaamijka arrimahaas oo dhan markaas ku soo duubto waxaad xal u aragtaa xal waxaan u arkaa inaan isu kalsoonaano horta inaynu inagu iska dhaa inaan inagu horta fahmo dad jiriya dal jiraynayno iminka caalamka markaad aragtay sidaa u eegto cid alle cid kule ma jirtid ma jirta Soomaaliya mooyaane Soomaaliya baa kule ma jirtida cid kale oo kule ma jirtid ma arkaysid cidda lugteyn haysaana waa adiga bini aadamkuna language buu yaqaana haddii aanad kula hadlin miyaad fahmaysaan inaba ma dhacayso waxa weeye ilaa maalintii ilaa maanta wayna daba tagay yacni waxbaba kuma ogolaba aduguna walaalkay baad leedahay horta bal walaalaheena Soomaaliyeed inaynu meesha la iska yar dhignaa inuu ilmaadeer yar ka dhignaa at least waayo walaalkaadu waa ka libinta kula jecel waa ka wanaagaaga isku kaafir bartaaga waa ka hankaaga waa ka wixii ku dhibaya kaa ilaaliya waxaan ku yidhi xuduudaheena aanu xidhanaa walaal isku socodkan aanu joojinno kuwiin xaggaa joogana haddii soo geli waayaan inta taan loo qabto hal xukumo kuwiin xaggaa jooga kuwood halkan joogana ama qaxoonti ahaanaynu aqbalo kaan halkan ha la geeyo ama ha la celiyo caalamku halkan seriousna anigu saasaan xal u arkaa aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa Cumar Cadaani Yuusuf oo ah siyaasi ka faalooda arrimaha Soomaaliland daawadayaal barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xariir Maxamed Qasaar waxay igala qayb qaadanayay siyaasi Cumar Cadaani Yuusuf tan iyo kulanti dambe nabadgelyo